dabcan oo wanaagsan dhabaan walaalaha qalbiga ee ku xiran guux warka tube soo dhawaada ayaan idin leeyahay waa bandhig kale oo aan uga hadleyno arin qabsatay baraha bulshada oo aan dooneyno xaqiiqdeeda in banaanka aan soo dhigno hadaba hadii ay tahay markii ugu horeysa channelkan aad soo booqatay waan ku soo dhaweeyneena horan hadii aad nala joogtay sharaf iyo karaamo aad leedahay like ta saar maqaayada kala mashuurto mar walba waxa ay tahay mid dhiirigelintaada ku taagan waxaan ka hadleynaa Istar kur libaax hooyada Soomaaliyeed ee lagu magacaabo oo dad badan ay yaqaanaan baraha bulshada caanka waxay isqabeen Ibrahim wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo in mudahna waa ay wada joogeen hase ahaatee ugu dambeyn waxa soo shacab baxday in ay kala tageen sideedaba aadanuhu waa isguursadaan waa la isjeclaadaa waana la kala tagaa oo wax cusub oo hadda Istar iyo Ibrahim ay bilaabayaan maaha laakiin waxa calool xumo leh oo aad iyo aad u xanuun badan in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin kala tagaas in dad badan oo Soomaaliyeed inkastoo calafku uu soo dhamaaday ay ka shaqeeyeen in ay kala tagaan gabadhan ama hooyadan Soomaaliyeed iyo Ibrahim Ibrahim dadii ugu horeysay ayuu dhashay Istar aad bi u faraxsanayd toddobaadkii ugu dambeeyay gabdha badan ba ha u badnaadaane waxay ahaayeen kuwa dulmi ku waday oo baraha bulshada sawirkiisa maray soo qaataan mar muuqaalkeeda ay soo qaataan oo yiraahdaan war maamadan wiilkan way aqliyeysatay ma laga qabto marba waxba ay ka sheegi jireen Soomaaliduna sidoodoba laba qof oo isjecel hadii ay arkaan iyagoo isla sawiran iyadoo muuqaalo ah iyadoo muuqaalo isla soo duubeen iyagoo isla qoslaya dad badan ayaa aad u naceb markaad si tixraacdo dadkaas wax macnaa oo ay naceebkaas ugu muujinayaan ma jirto hadaba waxaa jirta in hooyadan Soomaaliyeed dadkii markii ay ogaadeen in iyadoo Ibrahim ay kala tageen dadii ugu horeysay ay u dhashay waliba iyadoo umul ku jirta ay kala tageen dadkii wicitaan ayay ku waaleen qaybta commentiga muuqaal kasto ay soo dhigaan ama iyadoo ay soo dhigto waxa la leeyahay bal Ibrahim ki aabay nooga waran waa ka jan waa ku digasho waxa marka taasi ay keentay in muuqaal aad iyo aad u xanuun badan ay soo duubto oo ay dadka ugu jawaabayso waxay tiri waan kala tagnay aniga iyo Ibrahim waan kala tagnay waxaan idin sheegaa mar kale inaadan isoo weydiinina aniga Ibrahim waa la isguursadaa waa la kala tagaa ceeb ma laakiin inaad 24 saac isoo weydiisaan xaq uma leedihiin waana arin sax ah laakiin dadka weydiinaya wanaag uma weydiinayaan intooda badan fawdo ayay ka tahay iyo in ay iyadu ka degtaan horaanba waxaa lagu yeestay war adigoo ka weyn wiilkan dhali kara maxaad u guursatay iyo waxyaabo kale la mid ah adduunyada la iskuma mashquulo hadii aad tahay qof meelo badan soo maray waayo aragnimona wata waxaad dareemi kartaa in adduunka qof ku mashquulaya uu san jirin maanta oday Soomaaliyeed oo gabar 18 jir ah guursaday hadii la arko waxba ma ahan oo bulshadu caadi ayay ka tahay facebookyada ayaa la soo dhigaa tiktokyada ayaa la soo dhigaa twitterka ayaa la soo dhigaa meel kasto waad ku arkaysaa wili waa loo hambalyeynaya laakiin gabar Soomaaliyeed oo wax yar ka weyn wiil Soomaaliyeed hadii ay isguursadaan balooniga ayaa kacays oo waxa la leeyahay wiilkii yaraa ayay afduubatay wiilkii ayay sidaan yeeshay wiilkii ayaa sidaan lagu sameeyay ogow wiilka iyo gabadha isguursaday raali ayay iska yihiin oo wax dhibaato ah ay qabaan ma laha marka waxa ay ahayd arintan mid aad u xanuun badan bal sidii ay ugu jawaabtay qof ka mid ah dadkii su'aasha soo weydiyay bal aynu daawano assalaamu calaykum baryaan waxa zaid la isoo weydiyaa Ibrahim inaan kala tagnay haday lambar noqoto telefoon oo wicitaan iyo haday noqoto message oo yaani comment ahaan la isoo qoraayo Ibrahim waan kala tagnay ani isaga calafkeena intaas uu ku ekaa halkan cunugu calafkeena ku ekaa waan kala tagnay alxamdulillaah waliba aniga umul ah ayaan kala tagnay ani isaga waan saas ku kala baxnay alxamdulillaah binti aan wada joognayna alxamdulillaah haddaan kala tagnayna waxaan leeyahay waa alxamdulillaah wiil walaalkayna adeerkay waa markastaba waan kala tagnay Ibrahim mar dambe hal isoo weydiinin inta maqalkayga muqaalkayga taqaano ima soo weydiin karaa ninkii rabo ha raadsado asaga magaalada dhagaxleyda dadka oo yaqaana wixii joogo dadka maqana wixii garanay ha weydiistaan asaga aniga mar dambe hal isoo weydiin fadlan yaana la isoo wicinayo Ibrahim la weydiinayo ani Ibrahim waan kala tagnay waan kala tagnay horeba aniga isaga iskuma aan tolnayn aniga kaligeen la iima gudinaani asaga saas aad ogaanaysaan asxaabay waa in salaama asxaabta ku
sida edaba baraha bulshada marka aad isticmaalayso adigu waxa laga yaabaa in TikTok aad leedahay in Facebook aad leedahay WhatsApp aad leedahay Snapchat aad leedahay weliga ii alha lamaanahaaga ha keenin baraha bulshada baraha bulshada weliga ii alha ka ilaali noloshaada dhabta ah weliga ii alha kala saar nolosha dhalanteedka ee baraha bulshada lagu hayo iyo nolosha dhabta ah ee qoyskaaga ka jirta gabar kasta maanta waxa ay jeceshahay in guri wanaagsan ay gasho guri wanaagsan ay gasho hadii ay gashana ay ku asturnaato laakiin durbadiiba waxaad arkaysaa lamaane aan isqabin in dhar isku midaba intay soo gishtaan ay baraha bulshada is soo dhigayaan haba is soo dhigaan dhibaato ma laha haddana wax kasto la sameynayo waa la soo dhigayaa maanta meeshan baan aadnay gaari baan raacnay suuqan wax ka soo gadanay imisa ayaa kugu xiran oo noloshaas aan ku jirin oo maanta il bini aadanna aad bay u kulushahay ku ileyn kara biri haddii aad kala tagtaanna kuwii shalay lamaano qurxoon ayaa tihiin ku dhahayay ayaa dagaalka iyo aflagaadada kugu bilaabaya ma adaa keestay mise dadka kale ayaa ku soo jiiday waa wax adiga aad keysatay marka waxa qurxoon waxay tahay in la fahmo muhiimadda ay leedahay in noloshaada gaarka ah aad ka ilaaliso guud ahaanba baraha bulshada sawirkaagaad soo dhigan kartaa muuqaal aad adiga iska soo duubto aad soo dhigan kartaa meel aad booqatay aad soo dhigan kartaa tallaabo kasta adigu qaad laakiin caruurtaadana ha soo dhigin xaaskaagana ha soo dhigin saygaagana ha soo dhigin dad badan ayaa u maleeya in faan ay tahay laakiin waa wax aan u wanaagsanayn dhaqan ahaan iyo weliba si kasta marka loo eego xagga bulshada maamadan soomaaliyeed gabadhan soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan dad badan oo soomaaliyeed ayaa qalbiga ka jibiyay dad badan oo soomaaliyeed ayaan arki karin lamaano wada faraxsan oo gurigooda dhaqanaya oo owlaad ilaahay uu kala siinayo dad badan oo soomaaliyeed waxaa jira xumaanta uun raadiya oo wanaagga marnaba aan ka fikirin dhammaanba dadkaasi waxa ay yihiin kuwa followerska ku ah kuwa subscribe-ka ku saaraya kuwa Facebook-ga ad friend ku soo dhahaya kuwa meel kasto aad tagto kula taagan way kuu qoslayaan laakiin waxay raadinayaan ceebahaaga ceebahaaga waxaad ku asturan kartaa ilaahay ayaa ceebaha asture in noloshaada runta ah ay gaar kuu noqoto nolosha dhalanteedka ah ee baraha bulshadana gaar ay kuu noqoto waadna guuleysanaysaa muuqaalkana wuxuu ku socdaa adiga idaawanaya ee walaashay ah adiga idaawanaya ee walaalkay ah waan ugu talagalay in haddii aadan xitaa qoys unkumin ama aadan aas-aasin aad ka sii digtoonaato wax qurxoonna ma ahan gabadhan soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya iyada iyo cunugeeda yar wiilkana insha allah isaguna mustaqbal ifaya ayaan u rajaynaynaa haddii dad ay ka waaleenna inuu dib u soo laaban doono ayaan rajaynayaa haddii xaalad kale ay jirtana inay iska xalismi doonto ubadkiisana uu ku soo laaban doono inta kala maqan inuu ilaahay isku soo celiyo inta isku xanaaqsan in ilaahay farxad uu ka dhex abuuran waan rajaynaynaa muuqaalkan haddii aad dhamaysatay sii sheer garay asxaabtaadana la wadaag markasta email kasta oo aad joogtana guuxa wararka tube saaxiib ka koowaad ka dhigo si aad u hesho xogo xaqiiqa ku salaysan iyo dhiirigelinba mahadsanidiin.